وفدي يوغامين ايو وسير كوسارة دي عرماها قدها السومالي لان ياسين حاجي محمود حير فراتون عيال اقصر لو يديغان بادان وكاترسان قبل كسول غارهان ديغان كي يقوري تولاس مكاب على عدايا عن شيد يدون الوسو قلبيه مغادة الله سعانو قدوميها قبل كسول يعقالي وحقارد اياكها اللي مناسبة دي سودو وينتا وسير كا كل حد طبعا كا روح بوقشن لو جيمي وسير كوسارة ابنها قدها جمهورية سومالان برسفور ياسين حاج محمود حير سؤال كان صوت دارنا سؤال كي شقو يقارن كو هيي مدن اول سير قبل كوان بدقليو قدهان هالك واحد طوان اكسودوين تلا ديارو اقاشا قبل كا دلن يرادا لان كقلب كسيدة نوعية سكال دوان شعب قبل كا قارهان داد كالك كورتاجن waxaan ku leenahay mudane wasiir ku soo dhawow gobolkaaga iyo magaaladaadi waxaan mar labaad iyo mar saddexaad kaaga mahad celinayna booqashada aad noogu timi anagoo dareensan muhiimadda ahmiyadda ay u leedahay gobolkan uu leeyahay qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland waxaan soo dhaweynay professor Yasiin Maxamuud Xiir oo ah wasiirka arrimaha gudaha anagoo ku hadlayna afkoobayaasha ugaasha gobolka Soomaal iyo dhammaanta iyo ciidanka qaranka odayaasha waxgaradka dhammaan dadkii halbowlihii gobolka Soomaal oo dhamma halkan toban oo wasiirka soo dhaweynaya wasiir waa ku soo dhaweynaynaa ayaa waftigaagada wasiirka iyo waftida la socota waxaanu wasiirka ku salaamaynaa 14kii boqolka waxaanu ku leenahay soo dhawow magaad u timi iyada oo gobolka abaari ka jirto kulul oo kama dambaysa oo la rugmaday oo dadkii waa rugmasho rugmasho weeye markaad u timi markaad u timi iyadoo colaadi ka jirto kulu markaad u timi iyadoo cudurre ka jireen intaba ilaahay baa ka dulqaadi kara gabadhiina wasiirka ayaa ka warbixiyey ujeedka socdaalkiisa iyo cuqaasha haddii aad tihiin golaha deegaanka iyo intiina kale ee badan haddaa tihiin hablaha dhammaantiinba waan idin salaamayaa waxaan aada iyo aada idin kaga baandaqayaa sida dee kalgacayl kale ee aad isoo dhoweyseen aniga iyo waftiga ee la socda waqtiga kulul ee mataqaanaa duhurka ee waqtigii qoraxda laga nasan jiray aada u taagnaydeen aada iyo aad baan idinku maandaqayaa intaa waxaa i raaca anigu waxaan hordhac u ahay wafti ballaaran oo soo socda oo inoogu soo biiraya oo culus oo ilaa galabta inoo imaanaya gudoomiye xusbiga kulmiye muuse biixi oo ah murashax axmed ahweynaha ayaa isna meesha maraya intaasoo dhan baa imaanaysaa kolley caawa iyo berri iyo saa dambe ilaa habeen dambe waa la joogaa waxaa la danaynayaa arrimo badan oo gobolkan ka taagan ama ka jira hadday abaaraha tahay hadday mataqaana shaqaaqooyinkii iyo colaadihii iyo howlaha nabadaynta ee socda ay tahay iyo wax iyo arrimo badan oo kale oo la xidhiira gobolka sidii wax looga qaban lahaa sidii laysaga dhagaysan lahaa dadweynaha iyo dowladdu ay uga wada socon lahaayeen ee meel uga soo wada jeedsan lahaayeen wax looga wada qaban lahaa ayaa loo imaanaya arrimahaasaa loo socdaa wariyaha Cali Ducaale Star TV Las Canal.